أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دوادا ورار قلبني مي أعلن سيدة ميديا فضلاً هادا نوغو عصبتها سبسكرايب سار قم بيلك فرود دا ورار كيو دنبي يوا قلبني ما قميسا قد با حساسي اي نوصا سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي اي فلي حد علوس تليها بوليس كا صوماليا تلي حجار او لغو هايستو مسوق ما سوق حوقان اي ورار كيو دنبي يا صوب حيا hanti dawrka qaranka ayaa gacan ta ku haya kiisas musuqmaasuq ah oo ku kacay taliyaha booliska Soomaaliyeed taliye xijaar ayaa ku eedeysan si xun u xoolaysi iyo wax isdaba marin xoogan baaritaanka ku socda taliyaha ayay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliyeed la wadaageen warbaahinada qaar taliye xijaar oo la la'yahay meel uu ku hoydo oo cabsi uu ka qabo bandhigga soo socda ee isaga ka dhanka isla markaasina meelaha ayuu marba mar ku hoyanayaa hase ahaatee musuqmaasuq xoogan ayaa lagu hayaa dhawaan waxaa la filayaa in hanti dhowrka qaranka uu qabto shir jaraa'id oo arrintaasi kaga hadlayo isla markaasina uu caddeeyo culus ku soo bandhigayo taliyaha booliska Soomaaliyeed taliye xijaar hantida xilalka iyo dhaqaalaha booliska oo uu adeegsaday qaab qabiil iyo maaliyadeed oo uu ku shubtay jeeb gaar ah ayaa qayb ka ah eedaha hanti dhowrka uu ku hayo xijaar isla markaasina waxa uu doonayaa hanti dhowrka qaranka in uu soo bandhigo si kastaba ha ahaatee in muddo ahi ayuu u nacamleynayay madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo hase ahaatee farmaajo ayaa iminka ku soo diray hanti dhowrka qaranka waxaana la doonayaa eedaha lagu haasto in bannaanka lasoo dhigo macquulna ay tahay in xilka laga qaado laguna maxkamadeeyo taliye xijaar dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo soo farageliyey dagaalkii wasiir xamse iyo khadiija diiriye ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa ugu dambeyn isu keenay wasiirada gargaarka iyo ciyaaraha xamse saciida xamse iyo khadiija maxamed diiriye oo uu dagaal afka ahi dhex maray kulanka oo ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu dhameeyey khilaafka soo kala dhex galay labada wasiir oo horey loogu kala bedelay wasaaradaha kuwaasi oo hadallo kulul isku mariyey warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada internetka wasiir xamse oo faahfaahiyey kulanka saddex geesoodka ah ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday inay si wadajir ahay ugu heshiiyeen wixii dhacay isaga iyo khadiija diiriye waxa uu yidhi waxaan hoyga ra-iisul wasaaraha kula kulmay walaashay wasiir khadiija maxamed diiriye oo aan iscafinay si wadajir ahna aan uga heshiinay wixii horay u dhacay ayuu yidhi wasiir xamse dhankeeda wasiir khadiija ayaa sidoo kale cafiskaasi aqbashay islamarkaasina waxay sheegtay inay qaadatay raalligelinta islamarkaasina ay cafisay wasiir xamse saciid waxay sidoo kale ku dartay madaxdeeda qaranka kama weynin raalligelin waa qaadasho walaalkeey xamse cafis baa iga tahay aboowe ayay iyaduna tiri wasiir khadiija maxamed diiriye dagaalka labadan wasiir oo hadalhayn badan dhaliyey ayaa yimid kadib markii wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya uu sheegay in markii loo magacaabay wasaaradda uu waayey xafiis uu ku shaqeeyo sidoo kalena uu u tagay shaqaalihii oo fasax isaga maqan ku dhowaad laba sano ah mushaarna iska qaadanaya taas oo shaqada badan kadib uu sheegay in hadda uu wax walba okay tahay wasiir khadiija diiriye oo hadalkaasi ka caruurtay ayaa dhankeeda ka soo jawaabtay waxayna wasiir xamse saciida xamse ku eedeysay in markii la bedelay uu horey u sii qaatay oo soo celin laga karin la'yahay gaari ay leedahay wasaaradda gargaarka dhinaca kale cumar macalin maxamuud oo ahaa macalin dugsi qur-aana ayaa xalay u geeriyooday sun ay siisay xaaskiisa sida warbaahinta u xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyska marxuumkaasi arrintani ayaa ka dhacday xaafadda xaawataako ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan xubno ka tirsan ehelada marxuumka ayaa warbaahinta u sheegay in macalin cumar uu dhowaan guursaday haweenaydaasi xalay sumaysay sida aan xogta ku helnay gabadha ayaa macalinka sunta uu u geeriyooday waxay ugu dartay raashiinkii uu ku cashaynayay dadaallo caafimaad oo la sameeyey ayaa guuldaraystay markii ay sunta qabatay kadib sidaasi ayuuna ku geeriyooday xalay macalinka allahu naxariiste fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya cabdi xaashi cabdullaahi oo diiday shir uu ku dhawaaqay roble dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka hiiraan aan ku horreeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble ayaa shir deg dega isugu yeeray xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi waxa uu roble ka aamusi waayey khilaafka mar kale ka dhex qarxay mahdi guuleed iyo cabdi xaashi cabdullaahi una arkay mid lagu marin habaabinayo howlaha doorashada isaga loo xil saaray islamarkaasina la filayo inay dalka ka dhacdo ra-iisul wasaare roble ayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay isagoo u xaqiijiyey
in guud ahaan doorashada gaar ahaana kuraasta gobolada Waqooyi loo maamuli doono saddex furan oo ka fog ah iyo qof jecleysi waxa uu sheegay inaysan dhinac gaar ah la safan oo arqalada la abuurayo iminka aan laga qayb gelin isagoo sheegay in doorashada sidii loogu talagalay u dhici doonto gudoon ayay labada dhinac doorteen iska soo horjeeda Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Mahdi Guule xubnaha gudiga doorashada ay kala magacaawdeen kol xirad taas oo dib u soo laba kicisay khilaafkii la xaliyay kulanka Roble waxaa soo haadiray nacamlayaasha nabad iyo nolol intooda badan sida Mahdi Guule qadar wasiir Beyle wasiir Dube iyo xildhibaano kale hase yeeshay Cabdi Xaashi ayaa madasha ka maqnaa balse saaxiibkiisa Maareeya iyo xubna kale ayaa halkaasii ku haadiray Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay xal masturi ah u raadiso wax kasta oo kala aragti duwanaan ka timaado isla markaasina uu xalin doono si kastaba ha ahaatee Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa gabi ahaanba gaashaanka u daruuray inuu ka qayb galo shirka uu Roble iclaamiyey ee xubnaha gobolada Waqooyi lagu xalinayo dhinaca kale dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka oo laba maleeshiyo beeled oo hubaysan ku dhexmaray deegaankaasi dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii rag hubaysan oo maleeshiyada ay weerar ku qaadeen maleeshiyo beeled kale oo ku sugnaa dowladka Matabaan sidaasina uu ku bilowday dagaalka xoogan dagaalka oo muddo socday ayaa waxaa la sheegay in hub culus ay isku adeegsadeen maleeshiyaadka iska soo horjeeda isla markaasina uu jiro qasaare ka dhashay dagaalkaasi waxaana ka soo baxaya warar kala duwan inta la xaqiijiyey laba qof oo mid haweenay tahay ayaa ku dhaawacantay dagaalka u dhexeeya maleeshiyo beeleedka hubaysan oo la tilmaamay inay ka soo kala jeedaan beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan dhanka kale waxaa socda dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu xaliyo colaadda soo cusboonaatay waxaana la sheegay in dagaalka uu salka ku hayo arrimo la xiriira aana beeleed dhinaca kale guddigii uu magacaabay Roble oo ay ka maqan tahay Jubbaland oo gaaray Garbaharay guddiga dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Garbahar ee xarunta gobolkaasi guddiga oo ka kooban xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka marka laga reebo kan Jubbaland ayaa magaalada Garbahar ka bilaabay la tashiyada ku aadan sidii dib u heshiisiin loogu dhex abuuri lahaa bulshada gobolkaasi wadahadalada ka bilowday Garbaharre ayaa waxaa saldhig u ah sidii magaalada Garbaharre loogu diyaarin lahaa ka qaybgalka doorasho loo dhan yahay oo lagu qabto magaaladaasi tagitaanka guddigaani ee Garbaharre ayaa ku soo aaday xilli maamulka gobolka Gedo ee taageersan farmaajo ay sheegeen inuusan wax xiriir ahi kala dhexeynin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe isla markaasina ay fursad siinayaan inta uga hartay waqtigiisa oo ay ku sheegeen ilaa bisha soo socotay Agoosto guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle Maxamed Canjeex oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in maadaama uusan xiriir ka dhexeynin maamulkiisa iyo maamulka Kismaayo aysan aqbali doonin guddiga doorashada oo heer maamul goboleed ahi oo laga soo magacaabay magaalada Kismaayo khilaafka ka taagan kuraasta taalo gobolka Gedo ayaa ka mid ah sababaha dib u dhigaya doorashada Soomaaliya waxaana hadda laga warsugayaa natiijada ka soo baxda dadaalada ay wadaan guddiga uu soo magacaabay Roble filla Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnayd abid geysay gobolka Gedo waxayna gacan ku haynta gobolkaasi kala wareegtay maamulka Jubbaland waxaana socda loolan ku aadan 16 kursi ee taala Gedo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhici doonta 10ka Oktoobar 2022 sida lagu qoray heshiiskii 27-dii May madaxda maamul goboleedada ee ra'iisul wasaaraha ku dhexmaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inkastoo la qiyaasayo inay waqtigaasi kadib dhici karto sababo lala xiriiriyay khilaafka ka taagan Gedo iyo beledweyne. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.